wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijkii xogta maanta oo aad habeen kasta somaliland t v kala socotaan. Marka laga reebo habeenka ay sabtidu soo gelayso, waxaanu ku eegi doonaa caawa barnaamijkan xogta maanta bacadlaha magaaladan Hargeysa, goobta loogu talagalay oo muran weyni ka taagan yahay ciddii la siin lahaa. Sidaan ogsoonahayna, magaaladan Hargeysa waxa ay leedahay goob hore loogu qorsheeyey in ay yeelato meel ay isugu iman karaan ganacsiga isku midka ah ee loo yaqaano bacadlaha, kaasi oo waqti hore la aasaasay ase ahaatee ilaayo intii ka dambeysay dagaaladii kala duwanaa waxay goobtaasi ku sugnayd meel inta badan aanay deganayn wax bacadla ah oo ku habboon in la sameeyo. waxaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in mudaaba looga fadhiyey in ay furdaamiso muranka ku xeeran guryaha loo qorsheeyey bacadlaha, kuwaasi oo ka kooban 219 qol, inkastoo ay jiraan 3 qol oo ka mid ah oo qabya, isla markaasina ay sidoo kale jiraan 46 qol oo ay lahaan jireen hiliblayaashii Hargeysa waqtiyadii hore, kuwaasi oo gudaha ah isla muuqaalkan aad aragtaan oo ay duusan yihiin, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda aan la dhisin, balse markii ay dowladda hoose bixisay dhowr sano ka hor ay dumiyeen, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose isla dadkii ka gadoodsanaa bixinta dhulkaasi la bixiyey. dhulkan loogu talagalay bacadlayaasha ayaa oo tiradiisu sidaan sheegayba ay tahay 219 qol, ayaa waxaa isku haya 2 dhan oo kala iskaashatada bacadlayaasha ee waaheen iyo kuwa loo yaqaano bacadlayaasha haatan jira. waxaan waraysi la kala yeelanay oo ka mid a wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna ka mida guddida loo saaray in ay furdaamiso arrintan ku saabsan muranka dhulka ee ku saabsan siiba bacadlaha iyo ciddii la siin lahaa. guddidaasi oo ka kooban guddi isugu jirta dowladda hoose, wasiiro iyo kuwo kaleba, ayaa waxaa aan haddaba eegi doonaa bal dhinacyadani sida ay u kala xag jiraan iyo waxyaabaha ay ka qabaan furdaaminta arrintan iyada atiyon waraysi la yeelan doono. marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdilaahi Cumar Cabdilaahi Cade oo isagu maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddi ka socota guddida iskaashatada bacadlayaasha waaheen oo iyagu ah kuwan ku doodaya inay asal ahaan leeyihiin amaba ay xaq u leeyihiin goobtan lagu muransan yahay ee bacadlayaashii hore ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale duqa caasimada ku-xigeenkiisa koowaad mudane Khaliil Ibraahim Xawaadle oo aan isaguna waraysi kula yeelanay xafiiskiisa, inkastoo isaguna uu la kulmay isla wasiirka. haddaba haddii aan ku horeeyo waraysigaasi, balse intaanan ku horeynin, haddii aynu eegno tirada dhulkan uu ka kooban yahay, waa sidaan horeba u sheegay 219 qol, iyadoo ay jiraan 2 qaybood oo kala ah 60 qol iyo 60 qol oo kala gaar ah, halka iyaduna ay jiraan 50 qol oo ku yaala wareega dibadda guryahan shubka ah ee ka dhisan halkii hore u lahaan jireen bacadlayaasha iyo hiliblaydu. 46 qol oo dhinaca gudahana ay yihiin kuwa dulsan oo loogu talagalay hiliblayaasha, balse iyaguna aan ka marnayn muranka. waxaa haddaba aan eegi doonaa bal waraysigan la yeelnay marka ugu horeysa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka oo ay u dhacday arrintan waraysigiisii sida tan. wasiir, waxaa jira in halkii bacadlayaasha u ahayd xarunta ee suuqa u ahayd magaalada Hargeysa, in mudaba la isku haystay dowladda hoose ee Hargeysana dhinacna u furdaamin kari weyday. sida iminka uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mar uu la kulmay toddobaadkiina soo dhaafay bacadlayaasha qaarkood, waxa uu sheegay in wasaaraddu wax ka qaban doonto. sidee ayaa hadda arrinka bacadlaha khalad baa dhacay, khaladkiina waanu xalinay. khaladkaasi wuxuu ahaa arrin yaroo sidii loogu talagalay bacadlaha
in ama wax loogu qaybiyo ama wax loogu qabto si aan ahayn buu khaladkaas u dhacay. Khaladkan waanu xalinay, si wanaagsan baanu xalinay oo bacdihiina ku qancay, annaguna aanu tala ku bixinay arrinkaas. Sidaa quruxda ku nooga dhammaan. Marka iyo qaladkan galay oo sameeyey, qaladkan aad sheegtay inaad saxdeen, khaladkaa waxaa sameeyey kolley baa anugu imisaacid farta ku fiiqi maayo, laakiin halkii qorshuhu ka ahaa guryaha in mar la wada qaybiyo oo ciddii xaq ula la siiyo ama ciddii mutaysatay guryaha si cadaalada halkii ahayd in looga qaybiyo waxaa loo dhammaystiro ayaa khaladka dhacay. Wuxuu ahaa in cid wax loo hormariyey khaladka dhacay. Intaasu waanu saxno, waanu dhammayn. Waatahay arrinkan waxaa hore loogu saaray guddi ka kooban afar wasiir iyo isla duqa magaalada Hargeysa. Marka wax miyay ka qaban kari waayeen guddidaagu ku jiro isla duqa magaalada Hargeysa, sida hadalkaaga laga dhinasan karo inay qaladku ka yimid dhinaca dowladda hoose? Arrinkaa isaga ah waxaa loo qaybiyey sidaad ugubaad sheegtay guddi wasiir ah oo uu ka mid yahay maayarka caasimaduna way ku guda jiraan arrinkii oo way wadaan guddidii wasiirada ahayd arrinkaa. Waad ogtahay dee meeshu dhismaheeda iyo buugkeeda iyo ballaar intay la-eg tahay bacadluhu iyo bacadluhu siduu u kobocsan yahay. Halkan keliya waa heer oo keliya maahe, dee dhinaca kalena way jirtaa. Waxaasoo dhan baa u baahan in la wada xaliyo, liiskoodii la helo oo wax laga qabto, dabadeedana si siman wax loogu qabto. Guddidii way wadaay, siday ahayd bay u wadaay, hawshu way ku guda jirtaa. Waxaana laga yaabaa muddo gaaban inay soo dhammaystirto haddii aan la yidhaaho. Waatahay marka dhinaca dhismaha labaantiisa loo soo noqdo, tirada bacadlayaasha iyagu qudaraynaya inay halkaasi laga siiyo meel ay ku qabtaan hawluhu ganacsi bacadle, waxaad mooddaa inay ku yar tahay. Dhismihii hore u socday xilligii meeyarkii hore injineer maxamed xaashi cilmi, isaga labaantiisu wuu istaagay. Marka waxaan ku weydiin lahaa wasir, ma u malaynaysaa in marka laga qiyaas qaato tirada bacadlayaasha iyagu sugaya inay wada kafeyn karto oo dadka wada raalli gelin kartaan? Kolleyba waxaa laga yaabaa inay dhammaantood wada gaadhin guryaha meesha ka dhisan, ama maxamed xaashi ha dhiso, ama maayahdii dambe ha dhisaan, ama horaba ha u dhisdaadaane, waxaa laga yaabaa inayna gaadhisood. Waxa weeye waxaa aada fara badan bacadlaha ayaa aada fara badan, laakiin waxaanu rajaynaynaa kolka guryo dambe oo maayarkan dambe dhisay lagu daro in wax yari dhinmi doonaan inta badan in ay waxeli doonto. Waxaase jirta dood odhanaysaa bacadlayaashu ma wada mudno in la siiyo meesha. Waxaa jiray dad iyagu weligoodba bacadlayaal kusoo jiray. Sidoo kale waxaa jira dad la sheegay in duqa isla magaalada Hargeysa uu isagu kaba iibiyey sida ay sheegayaan, oo lacag ay sii qadimeen sida aduguna carabowday aad sheegtay in jiraan dad wax loo hormariyey. Marka dadka noocaasa iyagu ku doodayay in iyagu ku horreeyeen bacadnimada iyo kuwan dambe amaba ha ka mid noqdaan iyagu laga iibiyey amaba la siiyey, iyaga sida u qancin kartaan? Anagu horta adeer ma ogin cid wax laga iibiyey iyo cid lacag laga qaaday toon anagu kama warrabno. Laakiin waxa weeye saa aad uguba tilmaantay, way jiraan dad iyagu ku doodayay inay soo jireen ahaayeen oo waagii hore bacadlayaasha ku jiri jiray, way jireen. Anagoo nin xaq u leeyahay ka qaadaya cadaaladda iyo wax wada gaarsiintana aada u taxgelinayna, waxaanu ku tali jirnaa in sida ugu habboon ay wax noogu dhammaan karaan, wax dhibaateyna aana u dhacan, ninna qofna aanu waxba tirsan karin, inaanu arrinkaa u dhammayno. Arrinkan isaguna waxaa ku guda jira taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Hargeysa, marna waa ula kulmay bacadlayaasha lafahaantooda. Marka arrinkani ma mid khalkhal gelin kara nabadgelyada ayada aaminsantihiin mar haddii booliiskuna meesha ku guda jiro?
maya adeer nabadgelyada cidina khalkhal ma gelin karto. Inamada yaryare meesha joogaan waa inamo muwaadiniina oo kolkan shalay la hadlayey in beerta kula hadlayey runtii inagaba way inaga wanaagsan yihiin. Waxay tabanayaanoo keliyahuun in guryuhu uu ku raagay xiditaanka oo muddo dheer deexadnaa sidaad adiguba ogtahay in wixii loo furo oo wixii degdeg loogu qeybiyo intay tabanayaan waa intaa. Laakiin wax khalkhal la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo dhibaata ka iman karta midna ma jiro. Shacabkeennu waa dad bisil, waa dad nabadgelyada u bisil, waa dad iminka ninna aanay ka suurto gelin inuu si fudud wax dhibaataa ugu kaco. Wayahay adiga iyo laba wasiir oo ku heliya iyo duqa ku-xigeenka duqa caasimada Hargeysa Mr. Khaliil waxaad yeelateen kulan albaabadu xidhan yihiin shalay, maxaad ka wada hadasheen? Nooma xidhnayn albaabadii way noo furnaa runtii, laakiin waxaanu ku xalinaynay oo keliya intaan ku hormariyeen kulaha khalad dhacay baanu ku saxaynay arrinkaanu ka hadlaynay intaa keliya ahaa. Wixiina waanu soo gabagabaynay, waanu soo dhammaynay, si wanaagsan baanu ku kala tagnay. Wax walibana way hanaagsan tihiin. Guddida wasiiradan xilkaasi saaran yahay oo si degdeg usoo gabagabaynaysa inay si cadaaladda ugu qaybiso bacdlaha guryaha ay ku jiraan. Waxaan ku idin lahaa kale, yaad u malaysaa inay mas-uul ka tahay arrintan adiga wasiirnimo kugu soo gaadhay inaad xaliso? Yaad u malaynaysaa in xilkaasi ay gudato oo ay mar hore ka farxalad? Wallaahi kulley mas-uuliyiin fara badan baa dowladda hoose iska bedeshay. Maxamed Xaashi baa ugu horreeyey waxqabadka meesha wax laga qabto. Niman fara badan way ka dambeeyeen, marna may dhicin nin wax dhiso oo wax kordhiya ama dii wixii sidaa u wada mooyaane, marna may dhicin in wixii la gebagabeeyo oo wixii ay dhammaadaan oo wixii la qaybiyo, marna may dhicin. Intaa waxa hortaagnaa inta badan dhismaha socday bacadlaha oo dhismaha guryuhuna aad bay u fara badan yihiin. De waxaan rajaynayaa haddii ilaahay yidhaahdo inay arrintaas dib loogu soo gabagabowdo. Waa tahay saacad wasiir, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay waraysigaasi. Aad maaragtay waqtigaagaanu kaa qaadanay, aad mahadsan tahay. Mahadsan. Marka haddaba laga yimaado isku dayga ay wasaaradda arrimaha guduhu isku dayeyso in ay wax ka qabato xalna u hesho arrintan iyadoo ay furdaami kari weyday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaa iyaguse jira dhinacyada iyagu dhankooga ku kala loolamaya kuwaasi oo ah iskaashatada loo yaqaano iskaashatada bacadlaha ee waaheen iyo bacadlaha hadda jira, kuwaasi oo ah kuwa iyagu hadda degan dhulkii hore ee dariiq ahaan jiray ee ay gaadiidku mari jireen. Marka laga qiyaas qaato xilligii bacadlihii hore Hargeysa intii ka horreysay sanadkii 1980-kii, kuwan haddaba kala xag jira oo iyagu ah kuwa hadda bixiya cashuur iyo kuwo kale oo aan haysanba badankoodu wax ganacsi oo la xidhiidha bacadlaha ayaa waxaanu haddaba eegi doonaa. Bal fikradaha kala duwan ay ka qabaan arrintan isku dayga ah ee ay waddo dowladda hoose iyo guddidan loo saaray, tiyo haatanna aan u joogin duqii magaalada Hargeysa mudane Cawl Cilmi Cabdalla oo isagu sida la sheegay caafimaad ugu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Muuqaalada si aad aragtaan oo ah kuwo ka mid ah dhismayaasha qabyada ah, waxa ay goobtani tahay goob runtii aada loo ilaaliyo iyada oo ay tahay meel xasaasiya, inkastoo sidaan sheegayba ay hor degan yihiin bacadlayaasha iyagu haatan ah bacadlayaasha shaqeeya amaba sida ay ugu yeedhaan kuwa jira, isla markaasina qolalku ay yihiin kuwo ay ku qufulan yihiin amaba lagu dhejiyey qufulooyadoon loo ogolayn cid ilaa iyo inta arrintan la xalilayo. Aynu egna haddaba Maxamuud Cali Jaamac oo isagu ah mid ka mid a guddida iskaashatada waaheen, waan isagu waraysi kala yeelanay arrintan iyo waxa ay ka qabaan in la xalilo iyo sida ay u arkaan. Waraysigiina waxa u dhacay sida tan. Maxamed, waxaa jira in dadka bacadlayaashii hore ay ku doodayaan in iyagii la siiyo halkii bacadlaha hore waa jirtay xilliyadii ka horreysay state-state-kii, kana mid tahay adiguna guddida u doodaysa
balaarinka ka waran maxay halka xidhi marayaan anagu wayna si wanaagsan weeyaan meeshan horta sida u ogto yihiin waxa weeyaan dadkan ku doodaya meeshu waa dad soo jireen ahaa oo ahaa ilaa 50 sannadood meeshaasi ilaa maalintii intaan xerada la samaynin ay waababka ahayd 50 sannadood baa makana looga tiriya 1950 baa qofkii warsa farisa 50-kaas sannadood dadkii isku dhalayay ee intaas iyadoo dhagaxa soo maray iyadoo jawaano soo maray iyadoo oo caynkaa soo maray ayuunbaa doonaya ee aqaladaa dhistay ee ku gubtay markii waqtiyadaas laga soo gudbay 1986-kii xeradu way gubatay madaxweynihii cabdirashiid aadi sarmaarke ayaa caawimo ku bixiyey si uu dadka ugu dhiso caawimadaasaa mar labaad jiingada lagu dhisay meesha markii dambe 1971-kii ayaa dhulka la dumiyey xerada jandaqadii laga bedelay dib baa loo dhisay waxaanu soo galay 1971-kii bishii December markaas oo annagu aanu bixin jiray lacagta lagu dhisayo dowladda hoose waxaa nagu amartay inaanu bixino annagu inaanu bixino annagu 3-2 nin oo kuuliya iyo nin wastaada marka sidaasaanu ku bixin jiray marka dabana waxay nagu tiri 3 sannadood marka ay gaadhaan ayaa la idin siinaya aqalada oo laydinku wareejinaya idinkaa yeelay markaan intaa ka goosano marka waxa weeyaan arrin tusaysa u ahayd ee meeshii aanna cidna sidii noogu wareejin haddana waxaa dhacay dagaalkii eedheerkii dhulku deetana dhulkii la simay magaalada meeshaas ah sariibadda ama weeyaane intii kale waxay noqotay wax burbura bay noqotay markii la soo galay ee dambe way aan kaa dhex galo taariikh dheer baad ii gashay laakiin marka la eego arrintan aad ka hadlaysaan waxa la simantiyiin somalilan oo dhan isbeddel badan baa dhulka ku yimid waana ahaan jiray iminka inta badan kama shaqayso bacadlayaashuna aad sheegtay leeday 50 sannadood baa lanoo tiriya dad badanoo bacadlayaa kusoo biiray dadkan aad u doodaysaan maba sida la sheegay maba hayaanba wax ganacsi oo ku saabsan bacadlanimo oo dibadda uga baxeen shaqada marka laga reebay in tiro yar oo iyagu ka mid a weli bacadlayaasha marka ma waxaad idinku ku doodaysaan waanu ahaan jirnay maxaad xaqiiqada uga duulaysaanwaxaan anagu ku doodaynaa waanu ahaan jirnay sow garamaysid waananu nahay imaka sababtoo ah anigu dukaankayga waa bartan wax anigu haddaan dhigan waayo anigu maanta kuulamaki nin dhigan kari waayo dukaankiisa qofka dukaankayga hor fadhiya markaa anigu ka soo noqday dagaalkii qofka hor fadhiya miyaan ku dagaalanaa mise anigu anaad dabadibaasaa uga taagnay ilaa maalintii way waxaad sheegtay in dowladihii kala duwanaa ay meeshan dhiseen ilaa tii 60-kii aad sheegtay sidii 60-kii laydin dhisay ilaa 1970-kii dowladdan soomaaliland iyaduna way qayb ka qaadato qaybo cusub bay ku dartay qaybahan cusub miyaanay mudnayn in dadka cusub lafahantooda qayb laga siiyo midda kale sidee ayay idila muuqataa in aad la qaybsataan dadkan aad leedihiin waanu ka sii horeyno ama waanu kaga daaweyna si wanaagsan weeyaan hadday wax soo baxeen oo dowladda soomaaliland ay waxu dhisa dadka diyaar baanu u nahay inay siiso laakiin wax iyagii annaka intii aanu ahayn ayaabu wax ka dhibay waaba waxna loogu daray laakiin waxaa jira in qololkii ay ka koobnaan jirtay xilligan aad ka hadlaysaa marka in qololka shubkee dibaddu waxay ahayn 50 qol gudahana marka laego waxay ahayn 94 barhkood gudaha way dunsan yihin idinku doodiinna waxay keliya tahay kuwii horena ahaan jira kuwii horena sidoodii bay u dhisan yihin marka miyaanay ahayn inaad balaa dabacdaan oo aad eegtaan dhismayaasha cusub ee lagu daray waxa weeyaan halkaasi adigu aad leedahay halkaa waxa intaasay ahaan jirtay aqalow saa ad u sheegta taarikhdu maaha xeradan waxa weeyaan wareegeedu waa 20 bacadliintu ahaa 18 aqallo guduhu ku lahaa bacadluhu inta kale khutrad iyo waxay ahayd hilibli xeradan kale ee waaheenee caanka ahayd tan ka horeysay waxay ahayd 87 aqal xero qayb kale oo iyaduna waxay jiri jirtay iyaduna 7-20 intaasiba wada bacad lahay waxaad ka xisaabtamaysaa dad dhistay dhul banaanaan jiray xilliga waxaanu ka hadlaynaa dhismaha iminka haatan taagan ee 1970-kii la dhisay sidaad uguba sheegtay waana dhisan yahay oo khasaarihii xilligii dagaalada soo gaadhay sida la sheegay aad buu yiri
dhismayaasha marka la eego idinku ma waxaad ku doodaysaa inaad dhismayaashaas oo dhan aad lahaydeen? waxa weeye sida adigu lagu warramay maaha, ama aad warka u hayso meeshan iyada oo dhistan oo iyadoo bannaan baan u nimi qoladan kale sabadda mooyaane iyadoo bannaan baa meesha loo yimi iyadoo loo yimi dadana waxaa loo hayso nin waliba intuu dhistay buu shan kun oo doolar mid waliba ku dhiso aqa kan oo kale aba ka samaysta caddaynna way leedahay, waana qoran tahay iyadoo caynkii ah ayaa dabeetana nin maayo oo magaalada joogay dumiya haddana iyadoo caynkeedu agafmeeyey ayadoo naloona jiigadii qaata iyadoo naloona ruuxiindii ka qaata iyadoo naloona albaabkii qaata intiiba ayay dawadii ruuxiina qaatay jiingadiina qaatay isla markaa waxaa la yidhi dib baa laidinku sameynayaa aqladii meeshii aqla yar baa laga sameeyey tiradayadii xataa ma aha way kaen dad waxaa jira iyaguna ku doodaya oo aan idinka waaheen idinka hadii la yidhaha aan idinka tirsanayn oo sheegay in dowladda hoose ay siisay iyaga oo qadar lacagna bixiyey dadkaasi meena dowladda inaad kala xisaabtaan aan ahayn taas iyagu ede anaga taas nama khusayso anaga taasi nama khusayso qolaas dowladda wixii noocaasa annagu aqaladii umaamul ka doonayna aanu lahayn cid kale aanu cid ku haysanaana ma jirto wixii annagu aanu lahayn tiradayadu ahayd oo dowladdu ay hayso oo naloogu ballan qaaday hadda waxaa la wareegtay dowladda wasaaradda arrimaha gudaha mar dhaweydna xubnadii ka mid waxay la soo shireen wasiirka maxaad kala soo kulanteen wasiirka intaad ogteed sidaa aad imaka maqlaysay anigu maan ku raacin qoladii maanta u tagtay odayadana ay ka mid ahaa laakiin warka ay siiyeen maanta waxa weeyaan in ay arkeen wasiirkii arrimaha ganacsiga iyo daakhiliga ay arkeen arrintana shalayta qoladii ballanta qaaday ee magaranaysaa iyo khaliil oo dowladda hoose ka mid ahaa dabeeta arrintaasi waxay noo sheegeen bay yidhaahdeen qoladani inay dee ku jex jiraan oo hawshii dadkan u wadaan dowladduna annagu ka fili mayna inay cadaalad darro qaado kama filayno inay cadaalad darro samayso annagu waxaanu ku sugaynaa uun annaguna nabadgelyada ilaaliya baa nalagu yidhi oo nabadgelyadaanu ilaalinaynaa dowladdiina cadaaladu maanu ka sugaynaa wax kaloo dhibaatii meeshaas oon ku dari karna mesha aqaladana waxaa lagu yidhi halkanna aqalada laga dhisayna waxaa layidhi dadkii lahaa hore ee aqaladii marka hore lahaa nambarhoodii soo qoraba ay soo gaadhisay oo intii qof ay ahaayeen nambarhoodii soo qorabaa ayaa soo xaqiijiya la yidhi marka waxaad leedahay waad ku soo qanacdeen kulankii wasiirkaad la yeelateen haa si wanaagsan baa lagu soo qanac haddii ay sidan kusii way haddii ay sidaa kusii socoto oo aan dowladda hoose sidaad aragtaanba idinkala saari kari weyday tan dowladda wasaaradda arrimaha guduna aanay idinkala saarin idinku xalka aad doonaysaan ad yeeshaan waa maxay waxyaa la ka dhigay noqon ma aha annagu ima kuma sheegayna halkan oo ma odhanayno waxaasaan annagu samaynaynaa mana odhan annagu waxaan nabadgelye ahayn annagu waxay ku doonmayn annagu nabadgelye aan ku doonayna hadday dowladdu wax nooga qaban weydana dee an hana la yidhaahdo meeshaa la idinka xoraystay way haddii dowladdu go'aansato in laydinka qaado amaba laydinka wareejiyo oo loo qaybiyo dabacadlahoo dhan inta loo qaybin karo maadaama inta dhisan iminka ay ka kooban tahay 219 qol saddexna ay qabiyo yihiin raalli ma ka tiintaa calalla ciddii lahayd umaan doonayn in la siiyo cid aan lahayn ma doonaa in la siiyo haddii saasi dhacdo ma umalinaysa inay nabadgelyada saameyn ku yeelanayso maxay ugu yeelan weyda maxaad filaysaa inay dhici karaan aniga taahay weydiinay way ogyihiin dowladdu way og tahay waxa meesha ka taagan soo garmaysa waxaan anagu guddi haddaanu nahay aanu wasiirka arrimaha gudaha oo shalay nala shiray oo maanta doraad nala shiray mid walba annaka u ogaa waxaanu hortaagnay wuu ogaa soo garmaysa annaku haddaanu guddida nahay ma doonayna inay meesha nabadgelya xumaada ka dhacdo laakiin waxa weeyaan haddii cadaalad darra ay timaado guddidu meesha way ka baxaysaa dad aana qaban karayna meesha way jiraan way marka hadalka haddii aan yaro sifeeyo saxaafadda oo jecesha ku leyna wa xiroog qodqod marka waxaad leedahay beelay isku bedelaysaa beeli maba jirto annagu waxaan hoo kugu cadaynaynaa meesha waxa weeye 9 haddaad beela doonayso 19 beelood ba ka tirsanta meesha way aad baad uma iyaguna waxaa jira dhinaca kale ee ku doodaya in la siiyo isla goobahan lagu muransan yahay ee bacadlaha magaalada hargeysa kuwaasi oo dhex degan sidan horeba usoo sheegay dariiqii halkaasi mari jiray ee isagu ku dhowaa goobtii bacadlihii hore iyo hiliblihii waxaana haddaba aan waraysi kala yeelanay gudoomiye ku-xigeenka bacadlaha hadda jira kuwaasi oo ah kuwa iyagu aad muuqaaladooda arkaysaan ee ganacsiga ku leh isla goobtaasi waana jaamac maxamuud aw cabdi waanu waraysigaasi kala yeelanay sidatan waxaad runtii sidaad ogsoon tahay
xaaladan ku saabsan bacadlaha hargeysa waa mid aad u murugsan. Idinkuna waxaad tihiin sidaad sheegteen bacadlaha hadda jira, arrintan idinka dhexaysa idinkiiyo waa heen, sidee ayaad iminka u aragtaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, horta marka hore horta waa heen, anagiiyo waa heen, arrintan nooma dhexayso. Waa heen horta waxa weeyaan waa sareebadan bacadlo ay dul degan yihiin arrintu, laakiin cidda ay u dhexaysa waxa weeyaan bacadlaha hadda jira iyo kuwii geli jiray dee aydhigii waqti ka horreeyey sareebada, kuwaasoo dee amba dagaalkii faqashta kaga baxay amba dee maxaan ku dhahdaa dee wixii ka dambeeyeyba aan dib u gelin. Sareebadu markii waqtigaa ka bacdi dee waqtigii horeta waxay ahaan jirtay sareebada ay leedahay dawladdu iyo dawladdu ay dhisan, waxaanay ahaan jirtay dawladdii dee soomaaliya ee hore. Dadkani waa dad ay ka karaysay kabacdi dee dawladda ayaa imika jirtay ee soomaaliland ayaa gacanta ku qabatay meesha. Dawladdaasi dib habeen bay ku samaysay dee qayb ka mida way dumisay. Marka annagu dee sidaan u arkaynay amba dee dadka reer soomaaliland u arkayiin, sareebadu waa sareebad loogu talagalay hadda bacadlaha jira ee reer soomaaliland. Way marka idinku waxaad leedahay waa kuma raacsanid aragtida ay waaheen sheegeen ah inay idin kaga soo horreeyeen oo sidaa sheegayna konton sannadood bay soo ahaayeen bacle. Taas waa taa cabdillaahi aan ugu soo dhaadhacaye, maaha dadkan aad imika soo waraysateen dad imika ah bacdo layf, waa 292 qof oo 10 ka mida un annaga ay nala mid yihiin, 10kaasina annaga ayna raacsan yihiin, iyaguna waxay yihiin dad le un guryahanan ku jiri jiray laakiin hadda aan bacdla ahay. Annaguna waxaanay 250 meheradood oo layf oo imika jira, laakiin 10 mooyaane aan ahaan jirin dad guryahan u koraysnaan jireen. Way haddii aan kaa dhex galo anigoo waqtiga awgeed ku ixtiraamaya su-aalaha aan u dhaadhaco, waaheen waxay ku doodayaan in iyagu mudan yihiin in la siiyo meesha, sidaan ogsoonayna qolalka meesha diyaarka ee bacdo noqon karaana waxa weeyaan qiyaastii waa 219. Ma u malaynaysaa inay idinku wada filaan karaan idinka iyo waaheen haddii aad ku sheegtay inay yihiin dad aan badnayn intaa bacadla ahaan jirtay? Maya cabdillaahi, wallaahi marka runta lagu tago iyagu 219 wey, annaguna 210 baan unay, dee dad 400 ay markaas ku noqonaysa meeshuna waa saad sheegtay 219 guri weeyaan. Sidaa darteed ma suurtagalaysa ma raba inay ku wada filaado, laakiin annagu waxaan u aragnaa haddaan bacadla hadda jira in ay mudnaanta leeyihiin mar kastaba bacadlaha layfka ee iminka jira dhayla collectionka ee liisanka laga qaada in uu kaasi mudnaanta leeyihi in annagu xaq u aragna. Waxaanan leenahay dee qofkii hore ugu jiri jiray waxaan u aragnaa inuu calafkiisa hore uga qaaday, ee kii maanta bacadlahe hore ugu jiri jirayna in la siiyo kow mudnaanta, kii kale ee maxaan kuraa bel hore ku jiri jirayna in qaabkii kale ee dawladda dee isaga ula xaalisa ay gooni noqoto guryahana bacadlaha la siiyo, si bilicda magaaladu ay u noqoto dee haddii maanta la siiyo nin dariiq iska maraya bilicdii magaaladu ma suurtagelaysa amba dariiqba dee ma banaanayo dariiq anima ka taaganna. Laakiin haddii hadda la siiyo qofka maanta dee daily collectionka laga qaaday ee dee aad arkaysay dadka meherada ayna hor sugan ah wadadiina waa banaanaysaa dee bilicdiina waa sugnaysa. Way idinku wax dhex degintii saad jeegtayba wadadii, haddii ay sidan ku sii socoto amaba la siiyo qulooyinka waaheen, idinku maxaad ku tashateen inaad yeeshaan? Wallahi dee anaga waxaan ku tashanay cabdillaahow, taas horta waa mid aanaan ma raba dowladda soomaaliland ka rajaynayn cadaalad darrada intaa lagana dhacdo, laakiin efanba hadday dhacdo annagu waxaanu ku tashanay halka aanu degannay waa dee muraadi magaalada waxa weeyaan dee waa laamida bartankeedii, waxaanu ku tashanay dee inaanan mar halkaa ka guunay halkaas inaanu degganaano. Way marka waxaad ugu talagashay saad sheegtay inaad halkiina iska deganaataan, taasaa dee annaga noo ballana haddii ay dhacdo cadaalad darada intaa leg, inkastoonaan dowladda soomaaliland dee ka rajaynayn taas. Way marka marnaba kula loolami karin maysaan saad qorsheynaysaan in laydi siiyo haddii la siiyo waaheen guryaha dhisan ma halkeen ma deganaanaysaa marka? Maya horta dee loolanka anaga waxa weeyaan marka ugu horeysa dowladda soomaaliland dee hadday dowladda hoose noqoto iyo hadday dee wasaaradda arrimaha gudaha dee hoos tagaysa ay noqotaba, annaga waxaanu caddaynay markastaba dee inaanu guryahaasi hadday dowladdi leeday aana shaqsiyaad lahayn inaanu annagu dee xaqu leenan mudnaanta leenay. Aad yar awgeed wasiirka arrimaha gudaha ayay u tegeen waaheen iyagoo arrinkooga soo hordhigay, dhowaana waxay la shireen agaasimihiisa iyo taliyaha booliiska iyagoo taasi haystaan tahay inay soo hordhigeen dowladda arrinkooga. Idinku marna arrinkiinan dowladda ma soo hordhigteen marka laga yimaado dowladda hoose? Cabdillaahi, wallaahi haataa sheekadan waqti dheer ba cabdillaahi soo jeetamaysa ilaa waqtigii 1979kii.